qodobtii maxamed siyaad bare uu dooriyey inuu ku qanciyo cabdilaahi yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato waxay ahayd in maxamed xaaji ibraahim cigaal uu iibiyey dhulkii n f d la odhan jiray heshiiskii ka dhacay caruusha ee kenya iyo soomaaliya berigaa saddex maray. haddii aynu dib u jalleecnana heshiiskaasi, xukuumadda cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay waxaa b b c-du maxamed ibraahim cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada kambala caasimadda waddanka uganda lix iyo tobankii bishii diisembar sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo toddoba iyo lixdankii waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa b b c-da oo la odhan jiray ronald robson waxaana su-aashiisii ahay Your Excellency, your success in winning support for the Somalia-Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment? Waxa uu yidhi mudane, guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Kenya waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sannadkan ay gaadhay. Maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi ay u gaadhaan? maxamed xaaji ibraahim cigaal oo su-aashaasi ka jawaabay kagana jawaabayay af ingiriisi iyo af soomaaliba waxa uu yidhi The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries under the mediation of Zambia to get together over the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandumkii Arusha la iskaga afgartay ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgartay wuxuunu ahaa asaaskii ama gogoldhiggii oo u gogoldhig ahaa wadahadalkii labada waddan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrinka wixii khilaafaadahay dhex yiilay inay ku dhammaystaan waxaa doonayaa inaan aada u caddeeyo xoogaakii yaraa iyo yaraa khilaafaad ahaa mooyaane arrinkii jawharadda ahaa ee laysku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin idaaraddii saddexda waddan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina laysku afgartay arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ku shaqayn lahaydna maanta la dhameeyey oo la dhameeyey marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliya wuxuu noogu adkaama anagu haddaan reer soomaaliya nahay waxay ahayd inaanu ka raarido ama ka qancinno Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aanu nabad wixii mashaakilka naga dhexeeyey aanu xuquuq inaan nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay taana waxay ila tahay hadda inaanu ka dhaadhacnay shaqadii arrinka la bilaabay Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors? weliya ronald robson waxaa kaleeto sida aad maqleyseen uu cigaal weydiiyey in baarlamaanka soomaalida iyo xisbiga s y l oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesha deriska allahaw naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal waxaa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af soomaali isla markiiba ku tarjumaya uu yidhi the somali national assembly and the s y l party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xisbiga waddanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dawladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadkan jiiraankan ahay ku saabsan labaduba raalli bay naga yihiin waana nagu barbartaagan yihiin waxaana taa caddaysay maalintii dhoweyd mooshinkii baarlamaanka laga baaskareeyey ee aqlabiyad weyn laysku raacay in lagu ayido dowladdu wixii ay qabatay What is the attitude of the people of Somalia? Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi ayuu wariyuhu weydiiyey waxaana uu kaga jawaabay Somalia having a working democracy the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament and therefore the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooda ay ku xiran ay tahay marka ragbada shacabiga soomaaliyeed waxay tahay waxa had iyo jeer muraayad waa ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamaanka ku jira kolba waxay baarlamaanka tacyiid ama maxay hayday
diidmo waxay kolba ka cadayaan halkaasaa raqabada shacabka Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka baarlamaanka maanta dhaweeyd tacyiidii uu dowladdeeda siiyey waxay ahayd tacyiid shacabka Soomaaliyeed ka socota. Laakiin tacyiidda wuxuuna lagu siiyey waxay ahayd oo si cad waliba loo cadeeyey lagu siiyey waxay ahayd wanaag iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaa maanta jaarkeennihii iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgelinala doonaya inay yihiin ayay ahayd lagu siiyey. Intii imika dowladdeydani ay xukunka qabatay waxaanu aad iyo aad intii kartaitaalka ayaanu isaga dhowray inaan naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada waddan ku xumaadeen waxay ahayd tacyiidda dowladda Soomaaliyeed had iyo jeer ayaydsan tahay dadkaas reer NFD raqabadooda ah inay helaan xaqa taqriir masiir inay helaan. Waxaa marka anaga iyo diiladaydu maanta tahay guddida saddexda qolo ka dhistan ee maanta la dhisay inay u guntato arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaaro sidii loogu heli lahaa xal dadkoodan raadraali geliya oo lagu gaaro maxay ahayd heshiis wanaagsan lagaga garo arrinkaa sidii mudaharaadkii ka soo baxday caruusha ka soo baxday ay ku qoray. barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideenna dambe sida ayuu nabadgelyo.